gudoomiyaha mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland Sabile Eban Maxamuud Aadan ayaa waxa uu gudi ka kooban 22 xildhibaan oo ka tirsan qalkaasi uu u saaray ka soo arriminta muddo kordhinta loo sameeyay xukuumadda Soomaaliland oo muddooyinkii horteelay golahaasi kala fadhignay oo ahaa 26 ayaa waxa xildhibaanada u sharaxay sababta gudidaasi loo saaray iyo waxa ay qaban doonaan gudoomiyaha golaha guurtida Sabile Eban Maxamuud Aadan indii golaha khaaska ay dib u dhiganay hawlihii qaranku inaga sugayay ee kale baynu dhammaynayna guddi 22 saar 22 inay ka soo taliso oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad guddoomiye ka yimid waxaan culayska u saaray waxa weeye representative handog cid waliba ha iska arag oo waxay qabanayaan cidi kumaanta kuu sheegi mayso qoladii guddidii joogtadaadi warbixintoodii idinku qoraal ku soo dhiiba intaasi kadib waxaa si rasmiya loo shaaciyey kuwa ay yihiin xildhibaanada loo soo xulay ka soo tala bixinta arrimaha doorashada wararka hordhaca ah ee soo baxaya ayaa sheegaya in toddobaadkan gudihiisa ay mudanayaasha aqalka guurtidu ay ansixin doonaan muddo kordhin xukuumadda loo sameeyo taasi oo hore uga soo heshiiyeen asxaabta siyaasadda dalka komishanka doorashooyinka iyo xukuumaddu in la qabto 10-ka bisha 10-aad sannadani aynu ku jirno 2017 balse ay u kordhin doonaan muddadaasi oo noqon doonta 29 maalmood kuna beegan 29-ka bisha 10-aad ee sannadani 2017 xildhibaanada qaar iyo qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda dalka ayaa kaambeyn ka dhex bilaabay golahaasi iyagoo qaarkood ay u kaambeyn garaynayaan sidii xildhibaanadaasi ugu dari lahaayeen muddo 2 sano haddaba haddii ay ansixiyaan in lagu daro qabashada doorashada muddo 2 sano xildhibaanada uu koobsada aqalka guurtidu inay Soomaaliland cadaadis miisaale kala kulmi doonto wadamada qaaraan bixiyayaasha ay ka taageera arrimaha doorashooyinka oo horaba uga soo horjeeday muddo kordhinta وعيدروس عبد الله اسماعيل بيرشيا تلفيشك عالم جاي سمار كيبل هرجيسه.